shirkadaha isku noqdaan idinku isku noqdaan aniga waxaan rahaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto in loo xiro waa inay ku jiraan waa inay masaajid ku jiraan isbitaal iyo dugsi iyo masaajid dugsiyada qur-aanka waa inay ku jiraan waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento inay shuruucda dejiso inay aaba camal u shaqayso inay investment idiin soo raadiso inay idin ilaaliso idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay idinkana waxa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan investment aad samaysaan dadkii ay shaqo helaan ujeedku iyadana oo kaalintiinana waa intaas runtii waan hambalyeynayaa maxaan ku dhahaa heshiiskan iyo saxiixan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxaan u mahadcelinayaa shirkadaha waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo soomaali wada fadhiisato balaayiin lacag isku darsato oo dhahdad waan isku daraynaa aad iyo aad bay u fiican tahay runtii way qurxin doontaa xarkahan faraha badan aad sheegaysana foofooshaxun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa waxaan ognahay hadda umaydaan soo bilaabin bangiyada soo bilaabay telecommunicationka soo bilaabay isku taga waa soo socday waa la wadaa marka dambe innaga hadda waxaynu waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay ee waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdaba wax o dhanba soomaalida maxaa jira lacagtan haysano iyo investmentkan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yaryar qaban kara keliya waxaan haysanaaba aad isooga yar aad bay isooga yaryahay marka waddankaana waa loo soo socdaa innagoo amnibaa ka shaqaynaynay intaan ka shaqaynaynay saan sheegay karaamatul insaan ma gaarayno meeshaa rabna ma gaarayno had intay dadkeennu shaqala yihiin ma gaarayno meeshaa rabna intay dadkeennu aysan amni haysan ma gaarayno in dadkeennu cibaadaysan karin masaajidku rabaan kusoo tukan jirin xor ahayn dadku aysan xor ahayn marka kulligeen aan isu kaashanno karaamatul insaan hadafkaas ilaahay uu sheegay oo ilaahay baa sameeyeyba isagaa sameeyey saan ku xaqiijin lahayn ayaa loo baahan yahay innaga oo isla wada socono unbaan xaqiijin karnaaye qof kuma xaqiijin karo cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac ugu soo wada jirtan loo baahanya shaqa la-aanta ka shaqaynaya ka tuuga xadaya ee musuqmaasuq samaynaya karaama la-aan ka shaqaynaya ka dilaya ee nabad la-aanta ka shaqaynaya karaamad la-aan ka shaqaynaya ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya karaamad la-aan ka shaqaynaya waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayadaas qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay maxaan ku dhahay ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay markii la yidhaahdo soomaaliya aan dhahno fursadaasaa ka banaan hadda waxaa samaysato waa sidaas xoolihii kalluunkii virgin waay wax walba energigii adduunkii waxo dhan waa kuwan meesha marka ugu horreysa laba shay bay ka fakareen cid kasta ayaa laba shay bay isweydiinaysaa saddex shay iska dheh number one horta amnigsaya number three waxay isweydiinayaan energy waa sidee qiimihiisu tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha priceka see yahay iyo number three shaqaalahi marka haddii wadankaagu uusan amni ahayn ilan waxaa loo compare garanayaa oo neighbors marka haddii masalan uusan dalkaagi uusan amniga marka la yidhaahdo ugu liito haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidanno haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga tay ahaan iyo tir ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono intaaba kuwalaa hadda dariskeena intaba hadday nagaga fiicdaan maxaa laynaga soo doonaa cidina iman mayso waxaanaan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay xoolaha ugu badan baan leenahay webiyaashii baan haysanaa waxaasaan haysanaana innagu waxba kasoo saaran weyna waan dul fadhinaa weligeen saan baan u dul fadhinaa dadkeenana baahi baa dilaysa marka waxaan u baahannahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaane dhako dhakaan u baahannay jiri dhakadii baynu u baahannay jiri
مركا لكذا أنا بحنا هنا تناك بلعبت حتى منته وامدن وحان هالشيس هين أنا سوء ما أنا هين أنا وضعت شرنا هين أنا وحس كدر صرنا هين وأنا إنسان ككرامين كرنا مجرد مكاني يا مركلة كنتي وأنا همبليانيا وأنا حن رجينيا إن البروسيس كاس ضد جيسان مركا إن أنا مركا ضد جنو أو أي سبتالا دينا أنجينو أنجلينو محاكو ده كورنتو أنجينو وسكولة دينا كورنتو أنجلينو وأرضي دينا مساكين ده كلايل كساعة ده هذا مركا فصلة ده قرنا يسان تكتو وحاو شركو دير معي كلايل إن أي مروح هذا لو جلي الله هلا ACU كانوا كلا على الجليو إنه سيدا أرضي ده كلام غير كيس دون كشوجة إنه محاكو ده جلس كيس هاو كل راح يسان كرو فدين كرو ما ركت مساجدنا وارو قبتي وارتي سيرفيسز دات كان لو قبانايا وها او وناغسن مساجد كورنتدا marka aad qaybinaysaan marka aad wax sameeyaysaan marka bulshadan laga fakaray karaamadeeda cibaadada ugu horays ilaahay ayadan lays barawa number 1 marka masajidka kowka hadaa school gelisay oo hospital gelisay way masajidka u gelin laada way masajidka gelaya runtii waxaan ku amaanaya kurantada anagu de anuu raxmar baanahay waa soo garanaya waxa soo mari jiraan garanaya waxa soo jira laakiin waligood dadka Soomaaliyeed ee providers ka ee machine care ka meesha inta ka shitaan kurantada gelisay masajidda uu roonaan jiray yaraa uu roonay masajidda inay iska badhaafan waxba laga qaadin in loo roonaado masajidda uu feenaan jiray marka shirkadaha isku noqdaan idinku isku noqdaan anay waxaan raa masajidda bilaash in lagu siiyo koronto in loo xiro waa inay ku jiraan waa inuu saajis ku jiraa isbitaal iyo dugsi iyo masajid dugsiyada quraanka waa inuu ku jiraa dugsiyada quraanka waa inuu ku jiraa masajidu waa inuu ku jirto laakiin iskuul kan fiirinaya jaamacadan fiirinaya waan ka boodayaa masajidka dugsi quraanka waan ka soo boodayaa at that times over xasuulayna marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad karamnaa bani aadaman ka sheekeynaa nimeyo dib hala soo laabto waxa weey aan dhaqanadii hore wax badan ka bedelay. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan Dawo Clinic